gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa aqbalay inuu wareejiyo xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu nagu soo diray wariyaha nooga soo warama gobolka Hiiraan Qaalin Ilkacse. khilaaf siyaasadeed oo qaatay in ka badan 30 maalmood isla markaana ka dhashay diidmadii xilka qaadisay madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare oo ku sameeyay 8-da bisha 6 ee sanadkan. gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo isagu diiday in xilkaasi uu wareejiyo ayaa lagu guuleystay in xal laga gaaro khilaafkaasi, sida ay shaaciyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo ka badan 20 ciise u joogay magaalada Beledweyne, sidii xal looga gaari lahaa xalinta khilaafka ka jira gobolka kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. xildhibaan Nuur Iido Beyle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkii xal laga gaaray gudoomiye Yuusuf Axmed Xagarna uu aqbalay xilka qaadisay lagu sameeyay maalinta Biritaan ay dhici doonto xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Yowliba. gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar waxaa xal soo gabagabooyay buuq baryahan ka taagnaa maamulka gobolka Hiiraan oo ku saabsanaa khilaaf ka dhashay gudoomiye Yuusuf Xagar Axmed Yuusuf Xagar Dabageed oo la bedelay laguna bedelay nin kale oo la yiraahdo gudoomiye Cali Maxamed Caraale nasiib wanaag. muddo bil ku dhow waxaa noo suuro gashay in ay xalay khilaafkaasu dhammaado laguna gabagabeeyo si nabadgelyo ah. insha allahu tacaala waxaan filaynaa in berri ay xil wareejin ka dhacdo maamulka gobolka laguna wareejiyo gudoomiye cusba. arrintaas waxaa ka shaqeeyey waxgaradka gobolka Hiiraan, hadday yihiin siyaadiinta waxgaradka, haweenka, ururada bulshada looma kala harin. waxaa kaloo ayadana suuro geliyey in arrintaasu dhammaato xildhibaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga doorto meeshaan, masalana baarlamaanka federaalka ah oo muddo bil ah joogay arrintaas, iskuna xil saaray, iskoodna u yimid, muddadaas bishaana ku dadaalaya inay qanciyaan nimanka walaalahooda ah oo ay wada shaqeeyaan xalkan isku wareejiyaan. si fiican ayay ku dhammaatay, way gabagabowday. insha allahu tacaala berrina waxaan diyaarin doonaa xil wareejintii. bulshada gobolka Hiiraan meel kasta way joogaan dal iyo dibad, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka dhul sugayeen halka uu ku dambeyn doono khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka. xildhibaan Samire Yowliba, xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoon oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maalmihii ugu dambeeyay u joogay magaalada sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu bishaareeyay in khilaafkii ay ka walwalsanaayeen bulshada gobolka halka uu ku dambeyn doono lagu guuleystay, waxaana ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo aqbalay inuu xilka wareejiyo Yowliba cid kasta oo gacan ka geysatay xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka, waxaana ay soo dhaweeyeen maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka bulshada gobolka kana ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. waxaa Ilaahay mahadiis ah ee aan maanta u sheegaynaa bulshada reer Hiiraan meel walba ay joogaan, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa gudaha joogaba ee naga dhursugayay, inuu arrinkii khilaafkii uu maanta habeenkii xalay ahaa uu ku soo gabagabooway meeshii ay ku habboonayd. runtii madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa intaan muddadan halkan joognay, runtii aad buu noogu dabacsanaay, wuuna dhageysanayay intaas, aadna nugu noola shaqaynaya. isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeelay guushanba ma gaari lahaynin haddii aanan maxaa la dhahaa dhagnuglaantaas aysan jiri lahayn. waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa gudoomiyihii hore ee xilka ka degay ee Yuusuf Dabageed, oo isagana runtii aad noogu dhagnuglaay oo go'aan geesinimo lehna qaatay. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ma aragtaa isbeddelka cusub ee hadda bilaabanayo inuu isbeddel ummaddan wax tara oo horumarkooda ka shaqeeya, oo runtii bulshadan meel walba ka dhibaataysan oo colaadaha hareeyeen oo dhibaatada hareysay oo abaaraha iyo mararka qaar fatahaadaha u dheer yihiin. heer kasta ha soo marto, anagu xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ayaan nahay, xildhibaanadii gobolka ayaan nahay, xildhibaanadii dadkan ishayay ee ku sii dhawaa ayaan nahayn. waxaan u nimiday in arrintaas aan xalino, ay ku dhammaato arrin nabadgelyo ah, ay ku dhammaato isaafkarad, ay ku dhammaato walaalnimo. heer kasta soo martay arrintaas, madaxweynaha Hirshabeelle oo mahadcelinaynaa Maxamed Cabdi Waare oo naga aqbalay soo jeedinteenii, Yuusuf Axmed Dabageed oo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahaa oo aqbalay isagana in uu xilka ku wareejiyo walaalkii, wax kasta ha jiraane eh naga aqbalayna waxaan leenahay waa mahadsan tahay. isagana waxaan ku mahadcelinaynaa, waxaan soo dhaweynaa gudoomiyaha cusub Cali Maxamed Caraale, waan leenahay Ilaahay xilkaada ha kuu garab galo, wixii aan la qaban karnana waa la qaban doonaa insha allahu tacaala, sidii markii horeba aan kii hore u garab taagnay aan garab istaagaynaa. idinka mahad saxaafadda waxaa idinka codsanayaa, dadka waxaa jiheeya maanta waa idinka, ninkii horena wanaagiisa inaad ku abaalmarisaan, ka soo socdana aad la shaqaysaan, ummaddana wacyigelin fiican oo samaysaan. marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay gudoomiyaha cusubne
نیو حقاً تو آدم مدتی یادت کی سخن ایو آو بلشده مذاح لگر یا سود ویو ایان اورجینی نه یوسف نه یعنی وحیل کو اورجینه دویلا یلا بریتولی و حالا این های گول یه برواق یه باش باشی عافانه کودم ات رجیر کودم ات هوش اس سیدی لطفا کودم اتی ولادم کودم اتی سفگرد ای کودم اتی لو رجاس وی سیم آدین ویس وحیل خیلی دهی وی اسکافیان مذاح وی نه یوسف دوید واسوکین وحیل خیلی دهی اسکافیان و حال دیار هدلویه و دشکین ی ولال تنه و اسکاشی أنا دمان حلمان دي بحي يكو هذا الجوغة وحنكن ها وكيل ويو إيجا هوش نوغة تغي نبو أون دانو ياشي قال محمد إسماعيل كعسي تلفشن كصومالا نيوز بلدوين.